Ilhaan Nuur Cumar. Ilhaan Cumar. Maxaad ka taqaanaa Ilhaan Cumar? Haddaba maanta mowduucan waxaan kaga hadli doonaa taariikhdeeda oo kooban. Ku soo dhawow mowduuceena maanta. Ilhaan Cumar waa shakhsiyad Soomaali Maraykan ah waxayna ku dhalatay magaalada Muqdisho sanadka markuu ahaa 1981 4 Oktoobar waxayna ku soo barbaartay magaalada Baydhabo isla Soomaaliya gudaheeda. Ilhaan Cumar waxaa u yaray 7 walaalo ah oo aabaheed dhalay. Aabaha Ilhaan Nuur Cumar Maxamed wuxuu ahaa Soomaali, shaqadiisana waxay ahayd macallin tababare ah. Hooyadeedna waa Banaadiri. Kadib markuu dalka ka qarxay dagaalkii sokeeye, Ilhaan iyo qoyskeedaba waxay ka qaxeen guryahooda sababo amni darro ah awgeed, waxayna u qaxeen dalka aan deriska nahay ee Kenya kadib magangelyo ay ka heleen. Ilhaan iyo qoyskeeda waxay muddo 4 sano ah qaxooti ku ahaayeen dalka Kenya, xero ku taasha. Kadib 4 sano ay qaxooti ahaayeen, ugu dambeyntii waxay Ilhaan iyo qoyskeedaba u duuleen oo aqbalay carigaasi waddanka Maraykanka sanadka markuu ahaa 1995. Ilhaan waxay shahaadadeeda Bachelor Degree ka samaysay culuumta siyaasadda, waxayna shaqadeeda ahaan jirtay turjumaan. Waxay kaloo ka soo shaqaysay jaamacadda University of Minnesota ama jaamacadda Minnesota 2006 ilaa 2009. Sebtembar 2015 waxay Ilhaan loo doortay hogaamiyaha ururka siyaasadda haweenka. 2016 waxaa loo doortay Ilhaan kursiga xildhibaan ee laga soo doorto Minnesota, waxayna ka socotay xisbiga dimuqraadiga ah. Ilhaan ugu dambeyntii way guulaysatay, waana shakhsi ka mid ah shakhsiyada Soomaalida maanta loogu magaca badan yahay.